qofka duu akhli leeyahay ma qaadanayo haddii la dirdiro laakiin ani dacwaan qabaa dacwada aa qaba waxay tahay markii labaad oo liginaba waa nab in naar waa kula saaman ii jirno بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك ملك استجوتين ما شاء الله ما انسى عركة سبا قربيه وحتايهم تيمن جايا يا حاجيه لكن انا دعوة خبا دعوة اخوة بحتها markii labaad oo liginaba waa nab in naar waa kula saaman ii jirno marka dadkan aa arkaysin gadaashii taagan yihiin aniga walaalahay waaye min xaajigay waaye iyagana walaalahay waaye laakiin haddii ay isdagaalaan waa nimin rag ah ani dhexdooda ma geli karin inkastoo dhexdooda ay geli karin maanta waxaa dhexdooda galay enjoya anigu jecelahay inay wada joogaan mar kastana garbaheena ay kasoo muuqdaan laakiin shaydaanka waa la xirxiray iyo shaydaankood mad hilmaan faraxsanahay inay isku soo laabtaan meeshaan aan dumara ka ahay sidee dad oo walaalahayga wiilal walaalahayga ah iskugu diri karaa ama iskaga horkeeni karaa ayaga dad waaweyn waaye niman rag waaweyn ah waaye laakiin dirmo qof qaadanayso ma jirto qofka duu akhli leeyahay ma qaadanayo haddii la dirdiro dadka badanaa waxay soo qorayaan adaa dabka shiday atruiso adaa waxaan ka dambeysay adaa saayeysay saas ee tahayna waa u sheegay marar badanaa la hadlay wax kuraa bebi bil ramadaan oo lagu jiraa buuqa joojiya dagaalka joojiya hadhow dadku waxay umaleynayaan inaa ana ka dambeeyey sababta ah baraankiga ana la ii sameynaye maadaama ana aa dhahay baraankiga hal ii sameeyo ma aheen micnaheeda inaa ana isku diray asigana waa la hadlayay laakiin waxaan xiriirin enjoya aan ku guuleystay inuu heshiisiyo sababta ah meesha asigaa joogo kaaba kaab maxaa ka tahay nabadoonka asaa meesha ka ah asaana heshiisiye waan ku faraxsanahay maasha allah maasha allah alxamdulilah wax walbaa soo wada aragteen wax walbana waa la soo horumariyey inta waxaan usoo fariisinay wax kale maa farxadii inaan wada muujino ay sii socoto teeda kalena muhiimadda ugu weyn waxa waaye atriisha baadiyo walaasheena dumaashadeena madaxa laga soo galay waxa la dhahay adigaa ka dambeysay waxyaala saas oo kale miyay ayada ka dambeysay run ahaantii taas oo saxan ah waxa waaye ayada wax shaqo iyo lug ay ku lahayd habeeraateeda ma jirto inkastoo barankiga ayada darteeda loo sameeyey waxa khilaafka dhaliyeena meesha uu kasoo dhex baxay taasi macnaheeda ma aha ayada inay waxaan soo qorshaysay jiliinkii iyo baqbaqdii iyo qababacdii meeshuu kasoo dhex gashtay waa u fikiri kartiin waa u xisaabtan kartiin sidaas oo kale balse ayada wax ay lug ku lahayd ma jirto dadka iska cambaaraynaayo oo waxyaala oo sidaas oo kale oo niyadda iyo dismoraal iyo qofka ataa garaynaayo qofkaas oo kale waxyaala badan waqtiyaal badan waa laga wada hadlay in waxaadan hubin adiga inaadan qofka aadan u qorin wax haddaa qoraysina wax niyad wanaag ah oo yacni wax toosin karo ama wax sixi karo ama wax bedeli karo oo wanaagsan ayaa qurux badan marka qoftan ayadaaba teeda haystaa maasha allah waxay idinka baahan tahay duca ha duca iyo waxay u baahan tahay in xariis iyo dhiirigelin marka ayada wax shaqa ay ku leedahay male sidaana haddana oo ku faraxsannahay enjoyash kale aan wareejiya asalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada baan idin salaamay walaalahiina meel kastoo aada joogtaan ramadaan kariim ayaan idin leeyahay ugu dambeyntiisaad arkaysaan caawa waxaa dhahada noogu jirto walaasheena marna dumaashadeena atriisha baadiyo horta qof kale intaan u mahadcelin ka hor ilaah baan u mahadcelinayaa oo farxaddeenii iyo wadajirkiinii dib noogu soo celiyey midaasna marun waan ku fadhinay maanta haddaan nahay dad soo jabay oo waqti soo wada qaatay weliba aad iyo aad u qurux badan marna macnaa niyadooda kama saarayo in macnaha isku soo laabtaan oo welibana farxadooda dib u soo ceshtaan laakiin haddii ahaa lahayd waxyaaba oo bilaa macnaa dad waqti ku soo qaatay camal haddaa iska ahaa lahayn ama dad kulli waa fahmi kartaan marna macnaha tan ma dhici lahayn laakiin tan waxay ku dhacday dadaalkeenii iyo idinka ducadiinii iyo waanadiinii iyo
walaashiina Trisha Badiyo oo marar badan la soo kol gareysay Wiliibana runtoo argaanta noo saartay Wiliibana dhahday waxaan wala ga fiican yahay sidiina hore si kasi qurux badan ba u soo laabta maanta ilaahay kasuko aydan maadaalnaa iyo qof walba qayb ka qaatay Wiliibana uu kamid yahay walaalkay Reeleen Jooya idinkana waxa idin leenahay aad iyo aad wadaag mahsantiin sida quruxda badan marka sano waanisaan hadii waxaan qaldanna khaladkeena noo sheegtaan ويلي بسانو صحننا أتكت لسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأصحابت وأسلامي ميجدين بعد ذوي مهمد لو بحنا بي وعلاق حدلي يعني you know, مهمد مقاق لو قتلق لبي وعلاق حدلي إذا كانوا فهنتين وحال الله بخبخ ذا عطيل بضي بلاش أصبحي yes so ما شاء الله هذا اللي هي الحمد لله كفر حسن هاي إذا كان سأفر حسنتين إذا كان ويلي فيديو قاعد يصور ديجين أو حقوق هاي sida ugu farxi doontiin oo falcelin doontiin waa iska dareem weeyaan ma fahantay waxaala qaar idinka waxa idinka filay waa ogaa yaa ma bilbeen adrisa naf karafaya bas intaas oo baa waxa la Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaamantiin dhamaan asxaabta ku xiran walaashiida adrisa badiyo the one and only iyo we kala kacnaan kala kacis dawanaan only nurdin keel wariyaan jaamada xun boys kuday yes by the way horta waxa halkaan idu waxaan soo istaagnaa waxaan tahay in xaqiiqda laga hadlo horta xaqiiqda waxa waa anaga ayna dhaxtaala muhiimadana waxay tahay ha anaga ayna dhaxtaala sidoo kale tan qof aan meesha shaqo ku lehen ama asiga uu wax ka geysanin been laga sheegana ma fiicno by the way aniga waxaan leeyahay horta walaashayda Trisha Badiyo wax khald meesha ay ku leedahay ama wax isku nimo oo meesha ay kaant ma jirto marka waxa waa in taasina anaga akaraal gelineyno ayaka ahaan faant anaga no soo kishtay amal la iska dhay anaga dirteen buuxeen dagaalkeena ayda macna soo gaar ma ogtahay anaga akaraal taas anaga akaraal gelineyno yes ha nagaraal noqo atriis nagaraal noqo ay graal way anaga no soo kishtay aadum faant by the way idinkana way idin raali gelineyna maadaama buux iyo qababaca idin ku furne waxa waa enjoynimada in madax la iska dhay joogo maasa waxa waa qurux waa dad kale ma faraxsan yihiin waa la jecel yahay laakiin hadii nyac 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 la bilaabo maas blaa jibni nimada ka caa by the way tad kale waxa yeah by the way tad kale waxa idin ka codsan horta walaashina Trisha Badiyo waa ogtiin xaaladda ay ku jirto xaalad sahla ma insha Allah idinkan u soo diciya si Ilaahay uu ugu fududeeyo iyo babyga asigoo faraxsan iyo ayadoo faraxsan in adduunka wariya waa rabbi waadeera noqorta tabar maalanta wariya xulun gina soo orda enjoy adeera wariya abadan ina si yar wariya enjoy ina gidi enjoy waxa aan bardid enjoy wariya ugu naxmas waa si yar kala harba yigidna imsiikati tabar yigida yar bukhalan si by the way insha Allah waxa idin rajayn doona inaad u soo dhicin doontaan walaashina Trisha Badiyo insha Allah oo kuma sidii daawasho muqaalkan aad daawatay muqaalka inta kulmi doon dhamaantiin waxa idinkay tagayna sidaas iyo afaad insha Allah bye bye